وهبين كصوران قلوبته والدين تكمدن وحان أركيا وجيدا دنيرتا أي كم وقتا نيت سمي إنرجيتيك يتمر أي أهيان إن أي سي وضان وحبرشضة مناسبة أنه أهيت سنة قريدي طبانات أبال مرينة ده لغو قدون سيني أردادة وحكا براتا دوكسية ده كوية لدقمة ده كامدن سنة والبا كالمو وناكسين كجلا إسكولة ده سي waxaan soo qaban qaabiyeen ururka horumarinta dhalinyarada ee degmada Camden oo muddo 10 sano umurtan soo wadeen. I really feel humble and proud to call so many Somalis my friend. The pride in yourselves, the will to succeed and the education that you all observe and deserve. It has been wonderful to come and watch you grow and to see the community growing strength and confidence, not just here, but across the whole of London. I am so proud of every single one of you for your achievements. You have done a fantastic job, and I'm sure that if you work as hard in college and the next thing you want to do, you will do even better. So, a huge thank you. madaxdi iyo dhamaan marti sharafti ka soo qayb gashay munaasabada ayaa si aad ah ugu amaaneen ururkan dhalinyarada sida ay had iyo jeeraaba ay ugu halgamaan mustaqbalka dhalinta gaar ahaan kuwa kaalimaha ka gala xagga waxbarashada gabi ahaanba xafladani waxa ay ahayd mid lagu gudoonsiinayo ardadaasi abaalmarinadii ay mutaysteen iyagoo ay isugu jireen aalado casri ah iyo weliba gaadiid sida baaskiilo Sundus Muhammad from school, Camden School for Girls. The ladies are there. Please welcome. toban sano ka hor sanadii 2000 ayaa waxa la sheegay ardada wax ka barata degmada Camden in hal arday kaliya uu helay GCC. laakiin nasiib wanaag markii la aasaasay ururkan dhalinyarada ee horumariya oo xaafadan amaba degmadan Camden ku beesgareysan ayaa waxa guulaha ay gaareen ka mid ahaa in ardada Soomaalida degmadaani wax ka barata ay si aad ah horumar weyn u sameeyeen xagga waxbarashada sidaad arkaysaan saddexdan gabar ee halkan taagan ayaa waxa ay ku guuleysteen abaalmarino kuwa ugu qaalisan maanta la gudoonsiiyey waxaana arintaasi mahadis kale xagga waalidiintooda runtii abaal weyn ka geystay sidii caruurtooda ay heerkan u gaarsiin lahaayeen boqolaal Soomaali ah ayaa iminkana la sheegaa in degmooyinka London ay kaalimaha ugu waaweyn ay ka galaan iskuulada markii loo eego Sundus waxa ay ka mid tahay gabdhihii maanta halkan abaalmarinta qiimiga badan la gudoonsiiyey sidaad arkaysaanna waxaa halkan la siiyey iPad oo ah runtii aaladaha ugu casrisan ee iminka la isticmaalo Sundus ka war farxadaada الحمد لله هذا أفحر فرح سنة هاي أبال مرنت نلسيي وحنا كم مهدين لهين إله سبحانه وتعالى وارد كانوا أدنى لك عن قالوا نعاوي إيو أنكو تدل بلنسو بناي الحمد لله أن بلا الناس إذا درك إنسان وح أي هالشيء آيفون فور أو رنتي أه تلفون هذا وقع لسان إمك الله يستعمله عائشة إذا نو وح أي هالشيء سدوا كله آيبود تاتش بهالكل يراده رنتي سنو aan kamalii to kuwa ay heleen gabdhaha saaxiibadeeda ka warran Aisha farxadada alxamdulillaah aad jaad fiicani haye markii hore ay bilaabatay 2000 gabadheeda yarta Maryan faarax oo caawa halkan joogto biladii ka qaadatay macallin abaalmarinta waxay la socotay waxay tiin halkan ayadoo saddex jir ah ayay timid caawana waa kaas waxay qaadatay abaalmarin aad u fiican ummadii waxay jiraysaa inta ay afkeediyo astaan gaar ah leedahay aadmiga kaloo idil ku aqoonsadaa inay arintaas xal loo kaco wallahi maanta aad faraxsanahay 96 dad arday baa hadiyad la siiyay marka muhiimka is waxa weeyaan dadku markii dadaalaan waxba la siin doonaa maantana Camden London oo dhan Camden maanta topka aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan arko maalinba maalinta ka dambaysa inay dhalinyarta Soomaalidu ay ka soo raynayaan waxbarashadooda waxaanu ka soo bilownay 3% waxaanan maanta caawa gaarsiinay 474 hal arday oo qura GCC-da ka baasay Camden oo dhan naxdin bay ahayd waalidka ku ahayd cid kasta ku ahayd caawana in 100 arday hadiyad halka lagu siiyo oo ay saaris miiran keenay waa wax ka bedelaya image-ka qoomiyadeena tanina waxay tusaale u tahay in ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata iskuulada dalkan Britain gaar ahaan magaalada London ay sanad walba horumar hor leh ay sameynayaan marka loo eego sanadadii la soo dhaafay Rahan Umar Baafe, Wararka Universal, Camden.